guud ahaan magaalada berbera ayaa saaka wax waaweyn lagu dirjiyay iyadoo albaabadu u xiran yihiin bakhaarada waaweyn ee laga iibsado raashinka kala duwan sidoo kalena siibada weyn ee bartamaha magaalada berbera ku taal ayaa iyaduna albaabadu u laabnaayeen seer barbaaxsan ayaa naafiyay maalmihii u dambeysay magaalada berbera iyo guud ahaanba soomaaliland halkaasi oo halka dollar sarifkiisu gaadhay 9,000 shilinka Soomaaliland Soomaaliland ayaa dhowr jeer isku dayday inay tabarto sicir bararka sii xoogaysanaya ee maalinba maalinta ka dambaysa ay wax ku kordhayaan amaradii ka soo baxay Soomaaliland ee sicir bararka waxaa laga ogaanayay weli waxba kama hirgelin albaabada la isugu xiray ee la yidhi aan joojina shaqadatan wax laala wax inoo anfacayaa ma jiree danyarihii way nagu baqtiyey cid hoos inoo eegaysaana ma jirto dowladdiina indhaha ka qarsatay ayaa isumaantiga iyagu ahaa markii aan saaka aan garanaysay aan wax ka bedelaya amarka iyaga raacna dee areeriyo ciidamo waxbaasa magaalada la tuday gabadhiiba waxaa laga garab dhigay ciidan markaas aanu sii naxno sii yaabnay kabacdina saas aanu bara saabka ugu nimid isaguna wax xunama oran wuxuu yahay waa idin loogna waa idin la qaadanaynaa waxbaynu ka wada qabnay dhinacaan usoo wada jeedno iminkana waxa weeye haddaan tan wax lagaga bedelin ninkan doolarka hayste malyanka qaadanaya ee markaad ka doonto ee wax ka dareeman oranaya sarifi ma may maba hayo isagoo meel weyn u bixdo dee un baan leenahay waxa laga qabto waxaanu ka hadlaynaa doolarka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay bangiga Soomaaliland iyadu ay ku sarifto doolarka oo ay dadka dadweynaha iyadu ay u sarifto oo suuqan madow iyo ninkan ganacsade hayste laga saaro doolarkaanu ka cabanaynaa iyo minceeshada qaaliga waxaanu doonaynaa in annaga doolarka qaaliga dee rayid kaliya la fadhiisiyo oo ama uu 600 gaadho ama 700 loo daayo dhexe ee gobolka saaxil waxaanu hudheelayaashii waxaanu qosoladii waxaanu hiliblayaashii waxaanu ka soo baxnay bashiir bare saabka magaalada waxa ka dhacay saxiibarar aan la malay karin oo loo dulqaada karin boqolkii doolar 1 milyan iyo 100 buu marayaa waxba waanu iibi kari weynay magaalada barbaa xidhan barka kalena waa la xidhay bara saabka iyo maayirka ayaa yidhi fura inta fura xidhay hurereerada iyo qudaarta iyo saribada fura amarkii bara saabka aan ku furay arrintaasi afkarad wanaagsan bay noogu dhammaatay sixir bararkuna waa si wax si ugu dhaqsiya badan wax looga qaban doono insha allahu tacaala ciddii go-aanada lasoo saaro ku dhaqmi weydan anagu tallaabo sharciga aanu ka dhaqaadaynaa dadweynahana waxaan uga digaynaa in dad siyaasiyiina ama wax kala wata ama buuq kala wata ay ka faa'iidaystaan arrin yaroo jirta oo la xalayi karo inay ka faa'iidaystaan rag badan oo ganacsatayaala oo iminka ay qaar xidhan yihiin qaarna aanu ku daba jirnaa jirta oo ilaa xaaladooda kicin ku waday dadka kuwaana insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan kuwaana gacanta kusoo dhigi doono waa mustafa axmed samakaar african tv magaalada hargeysa